السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدح هذا صدح هذا قول قرن قلت هذا وكيل هذا يقرصورك مدح وينك حقيقة ذي خورة حبناها وزير هذا حبناها بارلمانك ترياش عيد مدى قرنك وفود ككل سبعتات دلالك يعني شارك النهاي أنا قرأ سوق قيب الشيء دلالك جبوتي هي الدولة ديقان كصومالي دي إثيوبيا diplomasiyada inta nagala soo qayb galay ee ka tirsan dawladaha inuu saaxiib ka nahay madaxda xisbiyada qaran marta sharafta tan ee goobta fadhida shacabka Soomaaliland gudayay daba meel kasto ay joogaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaanka dib maanta sanad gurada 2000-aad ee nagu dabaal degayno iyadoo oo aynu in badan fadhiday saacado badan aan ku raaxaysanay oo soo koobaya hadii aan ka dulmaro taariikhdeeda waa laga wada eregsan yahay xurriyadda markii aynu qaadanay bishii 26-kii Juun 2 Juulay markii laba dal la isku daray maalin labaadii ay xurriyadda qaateen 27-kii baarlamaankeedu wuxuu go'aamiyay in shuruudaha aan la doonashada Soomaaliyeed oo inagu aynu u horgalo oo ina shuruudaha xurriyadda midnimada aynu bilowno sidii baa lagu tagay khilaafkii halka ka dhacay oo ka bilaabmay dawladdu ugu horeysay ee la dhisay Juulay 6-kii wuxuu u qoys gooyay inay Soomaaliso timaado saddexdii kala markay arkeen isha caali kala laada Soomaaliyeedsa wax loogu qaybiyay ayay dib uga baageen saasaar ilaa maad ku la maqan yihiin oo mid wariba deegaankiisii halku degaraa dawlad ka dhistay oo uu la nuuriya hadii aynu ku hakarno khilaafku wuxuu ka dhacay dawladdu halka ka tagtay su'aalaha barashada calankeeda qaadatay iyo Soomaalida Talyaaniga ka xorowday markii ay soo yimaadeen ay Soomaaliland tii shuruud aan baarin kara midowna waa halwasaan khilaafkii maalinta bilaabmay wuxuu socday kolba heer u yeeshaba 30 sanadood kol hadal iyo gabaybo ahaa kol gubaab uu ahaa kol maxaad waxaanu yeelaysan ka daayahay mar dhexe ayaa madaxweynihii labaad Allaahu xariisay Cabdirashiid iyo ragii la tilayayay aynu siinay Prime Ministerka Soomaaliland Allaahu xariisay Ciqaal baa la magacaabay dhix bilood markuu joogay 20 jir oo baa loo diray oo cumrigiisa intee badan ka dhamaystay wasiirka qaranka ugu horeeyay laba ayaa ahaayeen Soomaaliland oo laga magacaabay madaxweyne Yuusuf Cabdi ahaa markuu yarhayay jeel buu ku dambeeyay 10 sano kii ku xogeyna Umar Carto ahaa oo dil baa lagu xukumay oo tidiba joogay waxba tixmaayo dhibaatooyinka siyaasiga ee keenay in la iskhilaafo waxay socotaba wuxuu tagay nac iyo colaad iyo dagaal dhig badan ku daato iyo burbur ay dawladdii ugu dambeysay ee military ahayd ninkii ka talaayay oo ku amro waa in la muslimiya oo la xaqaa daaraha iyo barkadaha iyo beceelasha xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool ayaa lagu rido lagu gubo waa haysaa taariikhda ka dhacday kan sheekh oo kale dad shicib oo inta la soo uriyay boqolaala oo lagu daadiyay meel doox oo laaga iyaga oo nool iska rogo inay xal lagu daadiyo kama idaa caalamka walaaladay waxay dhaw qulay dawladda ka dambeeyay wax dadkan loo qulay hase yeeshee markii dagaalkii dhamaaday ee Soomaaliland xoreysay dalkeedii wixii oo horeysay ee dhawaaq ka soo baxay SNM iyo odayaashii Soomaalida ee sidoo waxay in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oo cal xumo laga qaadin ee la walaalo kumanaan ciidamo ah oo koonfur ah oo fara badan oo kuwii dhagta dhiga dadka u dareeyay ah ayaa la yiri yaa la taabanin ee hal la nabad geliyo Allaah uu naxariistay ninkii hor socday ee arintaa u yimid Colonel Carro ah General Carro ayuu ahaa iyagoo nabad qaba dhammaantood burbu ka saaro ilaa ay koonfur bukay waayo waxaanu aragnay tasaamax iyo waaltinimo wax ka badan oo ka wareersan inaan la helin Soomaaliland wax kasto soo gaaray oo aqalada ay yaalaan dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii socon kara laayay ee lagu laayay lafahoodii oo aan dadkii meedka soo qod yaalay la aasin ayaa waxay ka dood ka bilowday inay nabadgelyo ka doonto Soomaaliland oo dhan jaarka oo dhan nabadgelyo gacantada u fidso burcale isugu yimid 17 oday oo erga ahaa oo ka socday dhammaan beelaha
gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland oo suldaan leh oo aaqil leh oo shuyuukh leh oo garaad leh ayaa halkaa isugu yimid iyo dad badan waxa lagu doobay laba qodob inaan colaadii hore laga bogso xalalaha noqdo dhinac walba haddii gudaha Soomaaliland tahay wax kala gaaray iyo haddii tahay Soomaali koonfureed iyo haddii cid walba tahay inaynu gacanaba cid buufsan dagaal uu ka soo daalay walaaladeena ka doono iyo mar haddii duntay dawladdii loo midaysnaa ee lixdankii la isugu tagay soddonkaasna aan la mahadinin ay dagaal iyo colaad iyo nac inoo tartay in gobolnimada Soomaalida uu soo celiyo ayay go'aamiyeen waxaana saxay 17-ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyay inay ka soo tarayaan ururka SNM oo guddigiisa fulineed iyo golihiisa dhexe iyo guddoomihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku xigan ahaa waxaa la yiri ka soo taliya annagu hana odhanayn jabhadiiba iyadu waxay doonta qaadatay waa taariikhda markii ugu horreysay ee jabhad dhul qabsataa ay ku tiraahdo dadkeeda shicibkeeda soo taliya marti baanu idinahay waana taa aynu maanta ku dhisannay aynu halkan ku gaadhnay go'aankii maalinta la qaatay dhibaatooyinka ina soo gaaray dhowr iyo soddonkii sanood aynu wada jirnay waxaa ka mid ahaa labadii dagaal ee Itoobiya lala galay culayskoodi naf iyo maal iyo burbur wuxuu ku dhacay Soomaaliland waayo iyada dad xigeenka ahayd oo ugu soo dhaweeyd gobolada dagaal ku dhacay hantida kaga burburtay dagaalada halka aynu fadhino maanta ee iriga soo horjeeda degdeg baa loogu dhisay crash xoog dadka Soomaaliland in dhaawacii 77-ka la dhigo oo 100 iyo 100 ah dhammaan dadka degan Hargeysa ee meelaha uu dumarkoodu halkaas oo bacday dhaawaca ugu meelayeen cuntada u karinayeen markaasay diyaaradaha ku rusheeyay dagaal ku dhacay laga soo gudub dhibaatooyinka 2-3 sanadood oo aynu kala maqnayn 2-9kii ilaa maanta walaaladeen kama aynaan helin wax garowshiya kama aynaan helin garqaadasho waxay isku raacsan dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan naga baxaan odhan karin xor baan aan sheegi karin kii horreeyay ee madaxweyne loo doortay carta lagu doortay haddii ka soo qaado ilaa kaashan la doortay talada waa ka sameeyay waa yaa hal qodob baan u sheegayaa walaaladeen ninkii la odhan jiray wiil waad waxaa laga hayaa wada wada rag walaal wax ku dhaama waayay haddaanu Soomaaliland nahay haddaan ka mid ahay odayaasha Soomaalida maanta ugu daaweyn ugu waa aragsan dagaaladii waxay soo maray annagu halkaas aanu taagannahay walaalayaalow wadnay oo wadnay walaalow wax dhaama garan weeye inaad nala garataa baanu jecelahay oo aydaan isdilsiin Soomaaliga farintan diraya waa taa madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa in ilaahay idiin barkeeyo saa ku wadana khilaafkii ka jabiyeena waa idin ka ducaynaynaa inaguna inuu kala nabad galo inuu sida cayno waana jiraa ahaa baan ka doonaynaa kii hore iyo kii dambe intaa markaan dhaafo 2-3 sanadood da'da maanta jirta ee Soomaaliland tiraaha waxay noqonayaan 175% dadka Soomaaliland iyo dadka Soomaaliyaba labada dhalinyaro midna ma arag mana garanayo dowlad Soomaaliyeed oo midaysmayd dhalinyarada komisto jirka ah ee Soomaaliland waxay dhasheen oo garaadsadeen oo maskaxdooda ku soo waran iyagoo qaxaya iyagoo xero qaxayti jooga sawaabihii la dilayo iyadoo gurigiisa diyaarad garaacayso isagoo walaalkii oo meyda loo sheegayo isagoo leeyahay walaalka meel ku dhintay lama garanayo dhammaantood maskaxdooda waxaa saa ka soo waran oo yaa inoo geystay waxaa la yiraahdo Soomaaliya koonfur bay qabaan waxaa la doonayaa in laga daweeyo waxaa laga doonayaa in cadaawadda la dhimiyo gacantiina ku jirta walaalayaal kuwa jira 6 sanadood 2003 iyo 2006 u dhaxaysa waxay ku galaansadeen oo ay arkayeen oo ay galay iyagoo ciyaar iskuula iyo iyagoo hooyada xaynka haysta iyadoo diyaaradda rasheeyneyso iyadoo habeenkii la baxay aabihii iyadoo walaalkii la jirdilaayo iyadoo adeerkii la waayay iyadoo inantoodii habeenkii oran ka baqayna tan oo hawlaha maala ku fsan oo hooyada qalka dhaxayso ayay garaansadeen dabeytana uu ka qaateen waa dadkii taagulaayay waa dadkii isu dhigay dalka waa kuwii xoreeyay waxa ka noolaa waa dhaawac iyo naafo boksiinteeda iyo waxaan ku wada hadlayno walaalayaal idinka rabo dadka muujiga taliyo
waxaan ku talinaynaa waxaasi waa waqtigay Ilaahay bateena aanu talo wanaagsan oo aynu laba dowlado lixdankii maanta laba dowlado kala gaar ah inaynu nahay in ay idinka dhaadhacdaa baan idin soo jeedinayna hadii kale Soomaali ah yar aanu dhaw waxay kala dhaxasho taas ku dhaafaya dhalinyarada Soomaaliland ee da'da iyo lixdanka ama dhaadhaxadka hadaan ka mid ah inta Soomaaliland ugu weyn ugu waayay aragsan oo laga yaabo inaanu nahay da'deedu 110 iyo in ka yar waxaan idin soo jeedinayaa marka koowaad waa nasiib badantii mustaqbalkiina uu ifaya waayo waxaa haysataan dalkiinii oo xora oo idinku ka talisaan oo cadow idin ka talin oo cidii soo fahangelo taladii idinku qabsan waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku bedeshaan oo baarlamaanka gacantiina ku bedeshaan oo dowladaha hoose ku bedeshaan waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan media iyo casri technology cusub oo adiga oo sheegto jiray inta halka fadhiisa raayay aad cabiri karto oo dinkasto awood ku laad karto caalamka halka doontaad ka gaari karto waxaad nasiib u hesheen saxaafad madax banaan oo aad madax banaan oo halka joogto wixii jir ku soo gaarsiinayso waxaad nasiib u hesheen jaamacado iyo aqoon idinku timid gurihiinni maxaa idinla gudboon mustaqbalkiinnu wuu ifayaa waana waana ku celinayaa waana runtayda waana aaminsada sad lixiyo sagaashankii ahayd mooye inta aan leeg maxamed xaji raaciil baa ka yidhi halkaa maanta biisba ka koraysana khayrada wuxuu yidhi anigu weynaan gaadhiyan kala laaw hargeysoo daaro dhaadheer oo cadcad leh iyadoo ciidankeedu qalabaysan qurux badan yahay iyadoo caalamku oo dhab dhigaysanayo ayaan hubaa in la gaari doono dhalinyaro u guntada oo ku dhiyo jabeed dhibaato keen marayno maanta da'diina xaragada jacel ee wax walba inay maalin ku qabsoomaan doonayo ee da'daas waxaan leeyahay waxa idin la gudboon kow dadaal waxa idin ku waxa idin la gudboon kalsoori waxa idin la gudboon dhibaatooyinka yimaada ee adduunka ka jira ee cimilada isbeddesha ay ugu horeyso ee abaaraha iyo biiraanta ku jirta geeska Afrika oo dhan loo wadaagno sidii loo maareyn lahaa inaad aqoontiina iyo xoogiina iyo fikirkiina aad ku maareysaan mar haddaad da'di xilka qaaday aad tihiin ee u dhaxaysa 20 ilaa 60 waxa kaloo idinku boorinayaa inaanu wahsi iyo hadal badan oo meel la fadhiyo iyo qayraad iyo balwad iyo too naftadiisa haddaan gashaan inaydaan meel gaadhayn oo aydaan mustaqbalkiina idinku qaabayn karin mustaqbalka inaga qaabayn kara ilaahay baa inooga dhigay dalka dadka bani aadamka khaliifatu fil ard ilaahay baa yidhi adduunyada idinka ardiyay waa maamula kuwaasaa ka mid tihiin oo dalkiina laydin dhiibay rag iyo dumar waxaan ka doonayaa inaad mustaqbalkiina qaabaysaan oo ku qaabaysaan aqoon iyo karti iyo adkaysi iyo idinkoo idinkuna isnimad geliya dalalka adduunka ka nabad gala adduunkana iskaashada oo gacanta isqabsada dhalinyarada intaa marka la idhaahdo odayaasha maxaa la gudboon odayaasha waxaa la gudboon dhalinyarada inay tubta wanaagsan ku hanuuniyaan hadduu odaygu markuu inanka habeen ku imaada ama maalintii ay meelisku yimaadaan balaado ka sheekeeyo iyo beri waa la idhalaayay oo kolna uu dagaalo aan dhammaanayno ilaa iyo 100 sannadood ilaa daraawiish ilaa kuwii ka horreeya ka sheekeeyay iyo qalbi xanuun oo inankaba hoos u jeediyo amanati yarba hoos loo jeediyo mustaqbalkooda oo la odhanay adee adduunka xukumee dhaqaaq tee carruurta hor u socon mayso waxaa laga rabaa waayeelku inuu dhalinyarada u tilmaamo wax fi aakhira u wanaagsan wax bani aadamiga u wanaagsan wax soomaalida horumarkeeda u wanaagsan wax caalamka aan loola noolahaysan nolol lahayn u wanaagsan odayaasha intaasaa faraya maanta maxaynu horyaalla haddaynu soomaalilahad waxaynu horyaalla dhibaatooyin dhowra waxa ugu horeeya dadku ictiraaf iyo lanama ictiraafinayo ictiraafku waa la ictiraafo ilaahay baa ictiraafo inagaas ictiraafnay dawladaha iyo bini'aadamku waxay ku dareen mawda shaqaysanaa wax mawda qabsana kii diidan ahna waa sahla kii ilaahay waxa qabsanay waa wanaagsan tahay marka waxaan leeyahay dhibaatooyinka in haysta waxa ugu weyn maanta waa cimilada isbeddeshay cimilada isbeddeshay oo noqonaysa waa saasay ku wadaysa inta loo yahay kulayl baa yimid abaaro soo noqonaya yimid maxaan u baahanay markaa waxaan u baahanahay oo ay lama huraan inaynu sayn u dhaqmi jirre wax ka bedelo
haddaynu Soomaaliland ay waxaynu u badnayn xoolo dhaqato iyo beerley magaaladuna waxay ahayd ay ku noolay waa intay qabtaan xoolo dhaqatada yar iyo beerley waxay tabcaan baynu kala bedelaan jiray ay ku noolay ari la dhoofiyo waxay beeraan oo cuno hawsha ay soo tabcaan ayay magaalada ku tirsaday hadii xoolaha abaar ku dhacday oo si dhamaanayaan hadaan si kale loogu dhaqan hadii beerihii roobkii ku adkaaday oo hadaan xal kale loo helin aanu si hore wax ka soo baxayn inaga laga rabaa inaanu keenno xal walaalayaal hadeen Soomaaliland ay ilaahay wuxuu ina siiyay bad iyo bari khayraad ka buuxay adduunka dibta waa soo martay hadaa u fiirsan taariikhaha la qoro meesha saxaraha la ilaahdo imika iyo dalalka saxaraha Afrika ee weyn waxa laga helaa sawirada iyaga oo goodir iyo biciid iyo geeri jooga oo ay meeshaas ahaan jirtay bari warbaaqo isbeddelka keenay in dhasabta soo lagayaa idagana geeska Afrika oo dhanba waanu ka sibannahay waxa socda isbeddel cimilo oo cidna waxba ka qaban kara ilaahay mooyaan sidaa darteed waxaan u baahanahay noloshii reer miyiga ahayd ee xoolo la daba socdo iyo beer cirka loo eego roobayba la ilaahdo inaanan ku sii noolaan karin waxaan u baahanahay inaynu beddelno qaab nololeedkeenii oo wadadkeenna aynu ku wada dagaal galno aqoon iyo maal iyo talaba inaynu Soomaaliland inteeda badan ay qabatimaan xeebaha iyo khayraadka badda inay ku tirsadaan taas ay ilaahay barakeeyay adduunku imika ku wada socdaa waanay buuxdaa waanay naga badan tahay walaalayaal talabaad aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye hadduu ilaahay ina siiyay dhul maanta markhaati ma doona oo aynu ka mid nahay umaleyn maayo malaha dalalka jaarkeenna inuu jiray anu maar maqale dal intuuna buur fuulo aroortiiyo galabti wareegista uu dahab ka helay butusheed oo uu iibiyo oo banaanka yaala Soomaaliland mar uu kuuba dal kale xoogaan uma yihiin laakiin maan maqal barka waraba dal adoon war aroortiintaad weeso duuraha kamida maanta mid walba dahab laga raadinayo haba yaraado sanadkii 2018kii gobolka Saraag buurta dahabka laga helo dahabka laga qaaday ee dibadda loo saaray wuxuu ahaa 4.8 kilo oo arminta la barbaarin ee dusha laga soo hareerkii ilaahay isku sii kulmiyay bal caloosheeda ka warran waxaan u baahanahay dhulka macaanta qodo xoogayna waynu haynaa caqliyana waynu haynaa maal badan loo ku biroona waa raar hadeen u qalanka Soomaaliland nahay adduunkuna waa diyaar u yahay inuu caawiyo hadii ay loo nimaadna caqliga adduunka aynu soo afgaran lahayn oo ka maal lahayn maxaa inooga baahan yahay waxaan inooga baahan yahay cidda maraysa inay maraysa inuu dhulka soo ku soo dhaweeyno uu ina aamino uu carruurta ku aamino uu maalkiisa ku aamino oo markuu wixiisa galiyo macaashkiisa uu la baxayo uu ku aamino ayaa ka ka ah taa haday dad maskaxdeena ku beerin cidna inoo aamino mayso inaga gudaheedu waynu baaran karaa waynu soo bixi karaa in lacag la waleeyo waxaan u baahanahay in markana aan waxa qabsano loo wada jeedsado ee aan dadka qaarkeed noqonin geela waxa jira marka la soo dalka soo joojiyo geel baa jira isaga diyaar oo jira oo dalka jira oo dubiya waxa ka jiraadaan qolada geela dhaqda waa naftaadaan aanu dhajin waxa jira dad marka waxba la qabanaya doonaya markaaba isagoo inuu hore ka dhirgo oo waxba u jeedo oo nooc walba leh aqooyaha leh madax dhaqabeed siyaasi leh oo markaaba gurtubyo jeeda waxa la doonayaa taana weynu joojinaa labada taasi waa cimilada mowduuca kale in hor yaala waa shaqo la'aanta haddana shaqada inagu abuurana cidina abuurimayso maanta alxamdulillah Soomaaliland maal ku filan oo warshado ku soo saaray weynaad suuq xor ah oo xoogan oo shaqeeyay oo dadaalay oo adduun badan abuuray ayaynu leenahay kuwa waxa ku waajiba inay u bayraan dhaqaalahooda fadhiya inay u wareejiyaan warshadeen iyo shaqeeyada ka dalinyaradana waxa ku waajiba in aanay noqonin maanta aan shaqadii gaaray cadna aan iibsado gurina aan dhiso gabadha hore ay ka guursado isla maalo qura taasi aad u khabar aad baad shaqayn meel aad ka bilaabi kor baad u socon deetana halkii ilaahay gaarsii aad gaarsiiyo nadaad idina dhisbriinka saad ka rabaa ee dhalinyaro ah oo shaqadii oo doonaya maalinta inuu wada ku dhirsado ka isaga ka sareeyo toosan shaqeynayay wardi aad u khabar aad waa la soo daba gala waxa inoo dambeeyay hore ku maraynaa oo inoo mabda ah oo siyaasadeena lagu bilaabay oo lagu unkay oo maanta aynu taaganahay
inaynu bini aadmiga ilaahay abuuray cid kasta iyo markiisa joogaanba aynu nabadgelino oo nabadgelyo ka doono oo la dhaqano oo wax la qabsano inagoo ka bilaabayna jaararkeen ka bilaabayna geeska aynu deganahay gobolka aynu deganahay iyo caalamka oo dhanba haddaynaan nabad ku shaqayn oo aynaan nabad caalamka doonina waxaa laga yaabaa inaynu ku habsano dagaaliyo wax la joogo ciidankii maanta halkaa maraay cadow aan uleenahay oo cid baanu ku duuleynaa oo aanu ka godon karaysaynaa ma jirto kuwii waxna yarna waa saabaxna iyagana walaaltinima ka duuleynaa kuwa jaarka ayana walaalnimo iskaash baanu ka rabnaa waxaanu ilaahay mahadiya inuu ilaahayna siiyey maanta jaararkeenna nabad dalalka jaararkeenna marka laga reebo soomaaliya oo iyana isku wareersan inagana wareerna u haysa taasina waa ilaahay mahadiya maanta nabad baanu jaararkeenna kuwada noolahay walaaltinimo iyo waxqabsi baanu kuwada noolahay waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wufuudda nagala soo qayb gashay ee ka timid dalalka jaarka ah kuwa diblomaasiyiinta dowladooda ka wakiila ciidamada somaliland ee maanta halkan bandhigga wanaagsan kusoo dhigay ururada bulshada ee dhammaan ka qayb galay guddidii soo qabanqaabisay dhammaan waa mahadnaqaynaa somaliland ha noolaato ilaahay nabad iyo barwaaqo hayna siiyo sanadkan sanadka xigana ku gaadho wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu